walaalayaal, dowladnimada la sheegaayo waa ciidda iyo calanka iyo ciidanka. Dowlad hebel haddaa maqashaan waa intaas. Mar haddii ciidankii xaryaha loogu galaayo, annagana hadda ka hor baarlamaankana loogu soo galay oo annagoo saa u shirsan albaabkana loo soo istaago la rabay in kulligeena nala dhammeeyo, waxaas lagu samaynayna jawaasiis. Dadkeenni jawaasiis inta laga dhigta lacag la siiyo ay yihiin, oo saas mataqaana waddankeena lagu samaynayo oon qabiil qabiil isku gumaadaynaysoo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa. Yaa qofkii ogaa og guriga ummaddana loogu soo galay, baarlamaankii shirsana afarta koonana lagu soo qabsaday oona lagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay, xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay. Waraabayaasha xaradaas dadkaas geliyey ha la soo qabto horta. Kow, waraabayaashaas ha la soo xareeyo dadku cuno, marka kuwaasna la tuso. Kabacdina guddii saraakiil Soomaaliya saraakiisheedu waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirta sarkaal yaan la dhihina nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, niman wax bartayna arintan ha baaraano. Janaanadii baarlamaankan way wada fadhiyaan, dadkan iyo dalkan wax u bartay, wax wax baarayna iyaga ha lagu daro. Guutida 14 Oktoobar tababaray qabtay saraakiilay laheyd, wax kastay laheyd, maxaa loo soo xareeyey oo loogu soo xareeyey kurid jaalisiyaad? Maa lagu xareeyey shalaan sharafti iyo ood weyn iyo meelaha ciidamada loogu talagalay? Aawa, kulligood sandaqadaa ka dhisan, dadka dhammaynaya sandaqada ka dhistay iyagoo aan dhaa xiranay ka soo baxaan, makase xerada u soo dhacaan. Sandaqadahaasna waa in la jijabiyaa. Saraakiisha milatariga meel kastay joogaan xaryihiina banaysta, sandaqadaha jijabiya oo ciidamada la laynaya shaqo ka qabta. Cid aad sugaysaan malaa, waddankan waa xor 63 sano xor yahay. Waxa loo laynayana saraakiisha iyo mataqaana ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Waa kaaskan dalkan burburinaya. Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirta ciidanka, waa in laga dhex saaraa. Wasiirka amniga waa salaaman tahay. Adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaystay isbitaalaba ka imaadee, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka day qaylada ka soo yeerto. Wasiirkii amniga Soomaaliya la dilay intay jooga marka ciidanka. Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno. Ilmihii dhammaaday oo intaas la soo korinaayo, nin ilmo dhalay ilmo ma dilaa horta? Nin ilmo dhalay ilmo se u dilaa? Ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid, adigana ilmaa dhashay, ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahan tahay, kuwa dadkana allayso ma suurtagalaysaa? Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Shiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla.